الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا مصبير سلمانتو هداي عصبتي سبسكرايب كمل الكنفرو أصحابي سو دوادا ما انتو حانو دا خيبتيني لبات شاكذي إن شاء الله باي وحي تيري ماركي سوح دي لقاري ما انتي لبات أنا كوحرنين محال هاي استيشنكا وحاد عادي إني نو إمادين لين أسكرتو إسبدلاني تيري mid kamid ah askarta waxayna dhahayn maxaa haysatiin maxkamada la raba in maalinta isliinta ahna la geeyo markaas waxaan war anaga ku xutiyanahay waa kan cadeynteena ee maxaa la dhaqaftaan xamilo way ee wixii ku imaadan iniga ka masuul ah waxaan leenahay lawyer lawyer kana nooca bas waye den ku xutaa daatiin waxaan fiirina computerka aniga fiirina ee waxaan la wacaa dadka meeshaas joogan iyo ay ka joogan dadkii noo weeyeenay dhahde baabuur ay eego wataana imaadeen waxay niyan tusine weeyeen dadkan dadkeena way sidii meeshii lagu soo bixiyay dhahde markii meeshii laga soo bixiyay waxaa lagu dhigay tir hooyade maadaama ay ayda ay heysanay tir xooti hooyo lagu dhigay tir markii hooyo lagu dhigay waxay naga qaateen ilaa 70,000 oo u dhigmata 700 meelahaas oo kale ka badi wa soo baxnay dhahdee markaas soo baxnay gurigan soo aadnay guriga markaan soo aadnay anigaa tiri runaanti am aadan isku buuxsanay dhahdee waxa naqday dhahdee maxaa la dhahay qof uur leh oo hadana hal habeen dhan dhafaray maalintii kale ku xigtay adiga naxtinkii wixii ani dhanay tiri qof oo waxa iska naqday dhahdee daalan guriga imaaday dhahdee waa qabeystay waa neebsaday xoogo daalkii markuu iga degay dhahdee waa iska seexday markaan iska seexday tiri waxaan dareemay dhahdee maalintii ku xigtay xanuunan dareemay xanuunka markaan dareemay waxaan aaday dhahdee isbitaal istaalka markaan tagay wuxuu dhaqtarka isoo siiyay daawo wuxuu i dhahay daawadan qaado way han dhahay tiri daawadiyan soo qaatay guriga imaaday dhahdee run ahaantii meeshaan qofkii lagu xiro waa kasi karaa yacni dhibkeedii qof haddana weligiisa aan xabsi gelin ay tiri haddii uu la kulmo xabsi waxyaabo badana iskaa dardarsama ay tiri naxtinkii adigoo uur leh inuu dhiiga kugu kaco oo walwal ah hooyadeeda qof xanuunsan iska aheeday dhahday adi waxyaabo badana aniga shoog camal igu naqatay dhahday jirkeyga bas xanuunkii markii aan daawadii aan iska qaatay dhahdee waa iska xaa iska ahaay tiri qof iska caadi normal iska naqdaa iska ahaay tiri adiga markaan laba maalmood aan joogay waxaan naqday tiri qof hadana oo xanuunsanay tiri xanuunkii waxay tahayna ma fahansanay laakiin waxaan dareemay tiri inaan xanuunsanahay hooyada waxay ay dhahday maxaa la qur'aana lagu saaraa naxtinkii le waaye wax kale ku haay mal qur'aana lagu saaraa waaye han dhahay tiri qur'aankiya dhammaanteena banaan la saaray tiri markii qur'aankiina la saaray xoogo waxaan dareemay tiri degenaashaan dareemay laakiin dhibka jiraa waxay tahay dhahday markaan seexdo calooshiida dhinac kale imaaneysaa haddii dhinacaan isku maago inaan isku gadiyo calooshiidana dhinac kale ee imaaneysaa haddii aan u seexday tiri dharaarin aan u seexdo si oo dhabar dhabar aan u seexdo caloosheedu waxay kureysaa koray kureysaa dhahdee wixii waa la yaabanaay dhahdee waxaan imid hooyo waxaan dhahay tiri hooy maa tahay haa waxaana isku arke ee waxaan maxay yihiin hooyada waxay tiri dhib ma lahan ee iska caadi le waayo bas maalintii labaad haddana sidii marka wixii sidii aan dareemaa haddaan isgadiyo ilmihii way ilaga doomayaan haddii oo xawad dhiraarin aan u seexdo ilmihii dharaarinay ila jiifaan aadan u yaabay tiri maalintii saddexaad sidii aan ahaay tiri bas markii sidii aan ahaay tiri haweenkii markii la gaaray waxaa i qabsaday dhaad xanuun xanuunka marka uu i qabsaday xanuun aada u daranaa i qabsaday waxaan leeyahay daawadii aan cabay tiri wax dhib oo natiijo ah ma lahan daawada markaan cabay wax isbedel ah ma lahan bas waxaa dhacday tiri waxaa ila joogay tiri wiil oo walaalkayga ah marka anigana ma jeclay tiri dadka murjiyay ma ihi waxaan sameeyey dhahdee xanuunkii anoo ihaayo waxaa istaayay tiri subaxii markii la gaaro waaga bari isbitaalka aad iskaan isaar xanuunkan wixii tahay
إن الأجازة في عن رخاخ المهن وبريها وابا يراده وحي تهسوقو المهن نع وبحاء وحي تهسوقو محابة جيف تايتري حنونك وقتنا إخوانا وقتنا إيدينا وقت وإخوانا وقت وإيدينا بس مركي دنبي ده ويلكي ورالكي هاي إلى جوجا وحود هاي تري محاكو ودعي إيه حنونا إهايو حنونا إهاي أها بس لنعيه جيف تايتري ما دام مزيجه مقنع تري وحصو خاتي تري أنا مركز ستين كان فردي تري وحصو خاتي جدري وحصو خاتي تري ستين كيوني كان كنسدي لنعيه ساسو جيف تيداد إنه هرد إنه هردو ما جاي حال مرلا بيه إيه صفر من تري باو نحتين عنقي واشو جي تري رور جرن جردي ولا ولا وقدي جي تري وحو آذو هو يدي وآذو يتر هو يدي إنه صوع بس جور ولا شيء أنا وعي تر ولا لي أنا حنونا إهاي إيه واقص إيه سو جر قبل أنت سو صعد تر إله أمرك سو حاب جورجي دلخ صور هذا تر هوي وحالة جوجا تر توان إيكو سع صلاة سو حالة جوجا هوي أمرك ساس دلخ المية بصوب حين تر فتلا لخ المية برانك صوب حين ده المية برانك هده صوب حين مركز ولا شيء تلفون لو دري تي كلا انت سو صعطو العنوك تي مركة صوب حدي ده هذي والا قادي ايه مرا لوغو دوبي اي وذي ايغو جرتي ده هذي اني وحال لو خاد عنوك تي اسبتال ما دام دخاق اي مدنا انا لهين عنوك تي استالا لو خاد استال كي مركي لقي استال كي لقي وحال لي عنوك تي واد مت بينا لو ملينا كوكلا لقي واد مت مركي دنبي عنوك تي واد مت والا سو حقيجي gurigaa la soo celiye dhahde ee marka waxa dhacday tir aniga iwadi ma iga bixinay dhahde iwadi ay igu jirtay dhahde iwadi ma ba iga bixin waxa la joogaa ay dhahday ugu yaraan ay tir nus saac ka soo wareegatay iwadi gurigaan joogaa ay tir iwadi bir ay iga soo baxday male waa la haya ay tir qoon malool lahay dhahde waxa dhacday tir ee in leegu qaaday tir sida meed amal joodar leegu qaaday tir madrasa lay kor saaray tir waa lay qaaday tir istaalkiya lay geey wixii lay ga bixii waxa ay ugu dhacay tir shock dhikara ay ugu soo booday tir dhikara ay ugu soo booday dhaxdi aniga dhan waxaan qahaay tir qof cabsanaay wax walba waa ka cabsanaa dhibaato waxa ay ugu dhacday tir aan caadi ahayn ay dhaxdi waxa soo dhana waxa sabab u ahaay tir xiritaankii lay xiray dhaxdi maadaama ay mamnuuc tahay dhaxdi qof xamila ah dhaxdi oo hadana in la xiro haddana ayadoo sharci haysatay dhahday haddana waxa soo dhana waxa dhibaatadiis keenay dhahday dowlad xumada iyo nabad darradana haysato maanta hadii aan waddankayga joogi lahaa dhibaatadaas oo dhan ma i qaban lahayn waxa ay ugu dhacday shoog aniga dhan waa cabsanaa waa walwala waxa lay saaray qur'aana lay saaray muddo ah qur'aana lay saaray saliga nabiga iska badsaday alxamdulillaah dhahday hadda qalbigayga waa ii degay dhahday waxaan soo qaatay maxaladaha aan arinteeda soo badhigaa waxay tahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay mar walba fiican tahay inay isdhowraan haba isdhowraane mar hadii aad waddankaaga kasoo tagtana dhibkeeda ay leedahay ay sameeyaan feejignaan dheer hadii ay sharci haystaan sharcigooda hore ay u qaataan anaga dhibaatadaas aan ugu dhacday waddanka Kenya culigeygii sidaas ay u galeen ilmahayga ayaga caloosha igu meediyeen anigoo oo xaamila ah i xireen dhiikar igu rideen shoo kale igu rideen waa i dhibaateeyeen run ahaantii xabsi keenyana dhibaatadeed ay leedahay intii soo martayna ilaahay mar kale ma ugu soo celiyo intii aan soo marin ilaahay uma keeno intaas aan ku soo gowgabaynaa sheekadeeda gabadhaan baay ah arrintaan inala soo wadaagtay wayna dhacdaa arrintaani arrimo ka daran qaarkood waxaaba jiraan hooyooyin xaamila ah oo ku dhala stationka dhexdiisa marka dhibaatadan dhan ahantii waa dhibaato anaga isku keenay hadii aan waddankeena dhisan lahayn sida man qaban lahayn marka walaalaha qaaliga meel walba joogtiin hadii ay kugu dhacdo qiso sidaan ama si lamid ah nala soo wadaag si walaalahaaga kale ay ayagana ay ugu feejigsanaadaan ay ugu warhaayaan wax walba dhibaato keeni kara waa walaashiin oo Musubir Salman 2 meel walba joogtiin waxaan ilaahay soo dhawaada تعالى وبركاته وبالله توفيق.